in badan oo shacabka reer muqdisho gaar ahaan dhalinyarada bajaajta kaxaysa ayaa soo dhaweeyey wadooyin dhowr ah oo ay dowladdu xalay ee dhagaxaanta ka qaaday. Wadooyinka dhagaxda laga qaaday waxaa ka mid ah isgooyska tarbuunka, isgooyska KBB iyo wadooyin muhiim ah oo ku yaalla dawadaagaha gaar ahaan degmada Wadajir. Dhalinyarada bajaajta kaxaysa ayaa aad u soo dhaweynayay iyagoo sheegay in sannado badan ay u xirneen dowladda isla markaana looga baahnaa inay la imaato qorshe aan waddadaas ahayn, maantana ay soo dhaweynayaan. Inkastoo dadka arrimaha amniga falanqeeya ay sheegayaan in xilli doorasho loo dareerayo isla markaana ay khataro ka imaan karto, ha yeeshee dhalinyarada bajaajta kaxaysa oo nala hadlay aad ayay u soo dhaweeyeen iyagoo madaxda dowladda ka codsaday in wadooyinka xiran dib loogu furo. Waxaana wadooyinka ay tilmaamayeen ka mid ah waddadan Cabdiqaasim isgoodka lamaan afar oo muddo 8 sano ka badan u xiran safaarada ka tirsan safaaradaha dalkeena ku yaala. Waxaana ka mid ahay gaadiidleyda magaalada Muqdisho waa soo dhaweynaya wadooyinkeena loo furo, waxaana rajaynaya kuwa kaloo xiranna in la furo insha allah. Wallaahi meelaha qaar, meelihii oo hadda ogol xirnaa oo hadda dhagax laga qaaday, isku socodka gaadiidka aad u wanaagsanaa oo wax dhibaa kama taagneen. Arrinta iyadaana waa soo dhaweynaynaa insha allah. Baahi fara badana loo qabay bulshadoo dhan, baahi fara badan ay ku qabtay wadooyinka xiran sababtoo ah hal saac ayay kugu qaadanaysaa meel 2 kilomitir kuu jirta inaad gaarto. Marka arrintaa iyadaa waa soo dhaweynaynaa. Kuwa kalo dhiman oo magaalada ku xiranna in laga qaado codsanayna insha allah. Caqabadaha dee waa iska tiro badnaayeen oo wax la soo koobi kara maahayn. Masalan ba haddii aad ka timaado bakaaroho kale aad xamarweyn u socotid, dhibaato fara badan ayaa lagala kulmi jiray inaad gaarto, waqti badan ayaa ku bixi jiray. Marka hadda hawsha waa fududaanaysa insha allah, saan rajaynaa. Tala waxaan soo jeedinayaa tii tarabuunka hadda waa tan laga qaaday. Haddaa soo racdid hadda waxay noqonaya inaad dhinac aad middaan 8 sano xiranna waa codsanayna in la furo. 8 sano ku dhawaada xiran tahay waddadan oo nambar 4 iyo meesha Cabdiqaasim inta u dhaxaysa 8 sano ganjeelada laga sameeyey. Muddo 8 sano ku dhawaa xiran tahay ama in ka badan. Marka iyada in nagala ooda laga qaado waa codsanayna laga furo dadka. Dhibaato badan lagu qaba. Maasha allah, horta aad baan u soo dhaweynayaa wadooyinkan dhagaxyada laga qaado. Waxaan aad ugu faraxsanaa waaye, balse laakiin waxaa rabnay waqtigaani waqti ka hor in wadooyinka noola furo aan rabnay, balse laakiin waddankiiyo hadda doorasho u dareeray in wadooyinka la furo, amniga meesha laga sii sugu lahaa in hadda wadooyinka lasii ballaqo. Waxaan u aragnaa in dadkan ummaddan wax walbaba amni darra inay sii horsadi doonto ila tahay, sida aan ra'yigay ila tahay waaye. Marka maxaa ku muuqanaya ani waxaa ii muuqanayo in amnigi shalay asigoo dhagaxiintay xiran yihiin inuu qarax dhacay. Maanta ayuu dhagaxiinta la qaaday oo haddana doorasho loo dareeray in wadooyinka dhagax laga qaaday meehaas inay ka imaan doonto mas-uuliyad darro baahsan ay ka imaan doontaa aan rajaynaa. Meelaha laga qaado waxaa ka mid ah dhankan Madiino, eridaas u badan, laakiin weliba eridan ka bilaabo ilaa tarabuunka ilaa dhankaas weli lagama qaadin. Tarabuunka ilaa eridanka waa laga soo wada qaaday. Tarabuunka waa furan yahay. Meelo kale aad tilmaami karto aad leedahay? Dawadaagaha waa laga qaaday, dhulkaas eridaas dhan waa laga soo qaaday, balse laakiin eridanka lagama qaadin. Iskuulsiga bakaaraha oo kale oo aad ugu dhibannahay, waxaan u marnaa holadaaga marnaa iskuulsiga bakaaraha wuxuu xiran yahay ugu yaraan sanad waa xiran yahay. Adigu dibka rabaa waxaa u soo maraysaa holadaaga rafaadka dibka. Magaaladan dabcan in badan baad joogto baad ka shaqaysataa, meelo kale ma jira aad leedahay aad muhiim u tahay in laga qaado? Si fiican waxaa kamida sayidka kalaa kamida. Haddii aad rabto sayidka waa aadaa dibka rabto aad holadaaga mare. Waddadan haddana waxaa ku sii xirta waddadanbo. Waddada hadda aad taagannahay oo toos lambar 4 u gasho waa waddada keliya mooto 4-5 sano wadaa, 5 sano waddada way xiran tahay. Meelaha ugu daran waxaa ka mid ahay isgooyskan dibka, dhib aad u weyn aan ku qabnay, sida isgooyskan isgooysyada badana aan dhib badan aan ku qabnay. Dadka xataa marmarka qaarkood waa isku dhibi qabnaan iyaga. Xaaladda jooga saasaanta socota aad aan u soo dhaweynaa, aad baan ugu faraxsanaanay. Meelaha adiga aad aragto oo dayaxda laga qaaday? Sida waxaan arkay isgooyskan dabka oo kaleto waan soo arkay, dawadaagaha dhinacaas xogaa waa aad ugu fiican yahay maasha allah.